xildhibaan daahir amiin jisoow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada baladweyne xarunta gobolka kiiraan waxaana ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan maamulka gobolka kiiraan oo horkacay gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga siyaasadda maamulka gobolka kiiraan oo halkaasii hadalada soo dhaweeyay ka jeediyay ayaa sheegay in xildhibaan ay ku soo wajahayeen magaalada baladweyne xarunta gobolka kiiraan dhammaan marti sharafta ku soo qabanayaasha maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan daahir amiin jisoow oo ah xildhibaan federaal una dhashay gobolkan xildhibaan soo dhawow waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaadi dadkaadi dalkaadi waxaan ku dhahdaa magaalada waa nabad faamili ahaan waa fiican tahay dugeen meel fiican mara wax dagaalle iyo wax waxaan ku dhahdaa xatiifad qabeydi waxba kama jiraan insha allah beledkaada kusoo dhawow kulley waa daalan tahay xildhibaan daahir amiin jisoow oo hadalka qaata ayaa sheegay inuu soo gaaray magaalada baladweyne xarunta gobolkan raxmaan raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha amniga gudoomiye ku-xigeenka degmada ana kusimaha gudoomiyaha degmada dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo bahda saxaafadda hay-adaha amniga ciidanka qalabka sida soo dhaweeyey dhammaan tiim waxaan gelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu safarka maanta ku idho halkaan wuxuu hordhac u yahay safar kale oo ay xildhibaano saaxiibadeen ay ila wadaagaan oo ay beri ah rajaynaya inay yimaadiin waxa aan u nimidna waxaa weye in aan bal idinla ogaano dhibaatooyinka meesha ka jira iyo xaaladaha gobolka inaan wax ka ogaano waxaa lagu jiraa xilligii fasaxa ee baarlamaanka